sidee walaagi doorashadii la lahay inta war jomar hay lanki may buha maday farmaajil aral hay mukutaba ulee kusije may bu di dunya wariin ka dambayti ah may isin waa gabi tu walaan wal ka dhayn sidee may raadiyalka ii rekoorad ii meedo yaalana may raadigi alyo ma la qasan ban dhigay suuga battery la hangaday biryaal kun battery la ma kunagaday lang aman do walni sheega mille raadiga yaal ma raadiga anka sa wala dhigay sidee ogda umrisi walni sheega BBC da dun sidaa ma ha BBC ona hay ko kalan uun dugun sidee iyo we ha anu ma kasaayo ko kalan dugun sidee no kalan haa tiru dugun sidee us wallahi sheegay usi lu wartada kaasi ay wadan ki doorasho ko jartay reer armando ma alhamdulillah samay geerad madawiniyal badan la doorasho ballahay ma yogi ma yaa may he wala madawiniyal ma hayne may buu madawiniyal badan la dooraday koonfur galbeednaas inta kan madawiniyal ha doorad yar lahay anuu le walbadan la sheegay in aragti ada haana si may inta noo may buu ma hayne anas madawini ma aha aha anas may waa baarlamaan anere baarlamaan baarlamaan degdeg baarlamaan kiyo madawiniga hanga Nah, hang malu ini ke siapa yang? Ayah. Barlamang ane rey. Maya dan itu esok elbu itu ada jadi oh hari ini. Maya dah oh jinai oh barlamang ane sebab sahaja ini mesti ini rey. Barlamang tu yuk kuwe ni. Barlamang tu yuk. Maya wah, adik ini cila yang, ani ini cila yang. Okey, ke ikki ane bil lah ya, ane malu ini ane kedor dulu lah ya. Yo lesi. Maya ane ma miss arangnya ane si ini cila yang ane ma miss kasano. May ada kasau ko ayam bang ada mai lerai wal kefir merujie lah das. Ayah. Ada mai wah terk walai ayam mai wah nami isegila tu dia o unu nami terayang. Madhuwi naga nelayan entah kusha na. Madhuwi naga nusina mai wah ada betulai kedah jere sina hasilu mai nya ulai nama lu wadang kefir leh sina hasilu mai madu yodo rayang. Hata sedang ilah mukafa melayani insurung ada lah ya, ada dua di langgilah ya dua ya dua. Madun sedang ilah madi orang yang dua anda dua barlamang asyik itu walis kita ada yang rumah dewi ini nak dah na. Mana kita yang yo mai lerai sedang ilah madas kolai lefah re walak kalau mai wah bertengah sejarang walik dunia rumah dingin lamba lang korong mulai walia luar kah ini daru luar gaya kau rumah dingin itu mai. Wah, aw langki, oh, mai buah, dah nasi, madung, muktaro, kili syaga ini kejar eh? Muktaro, mai langkasi, hiri bah langkasi, meri lerai, hapsi lerai, hapsi, izin hapsi korotana. Wah, kili hafiz kili syaga ini kejar eh? Enak hafiz mau kejar, sahaja siri korotanya. Mai langkasi, yo, balah dia ini dat kius dia yang oh. oo madaweynayaal ka talada dooray ee aan doodana lankii may buuha dirfana lankuu intum ka jara arana madiballa hadii ballahay uu raadigi aan kiin sheegay saasa lankii ku dhigin siday may buuha may geerad meeli saahadi hoola ku warabiyaa yu saas kaaray oo matiyo dhon may buu doogas ballan sheegay may warkaas beenahay ummato wal wareeriyay lankaas mala diine oo ilaahay roo maday farmaajay madib boo lankaasi la diye laay ay am baay maday farmaajigan maday farmaajiga Mai bahaya atau mudung atau melerai normal mud kuret atau bersih normal atau formal mud kuret ada mana ha? Aiyah. Ini saya ada mudo langkasi hoba bah di hoba wahina kuli haba wala anu ini yang kerja. Mai isun hari ni antara aku ber. Mai he kahal cermu ke jero mai. Mai haba mesti formal jangan haba leh leta. Isu deh, saya hop deh. Isu macam ini juga udah. Tapi ulai ke wadang kau sih? Ayah. Maksudnya ulai hop lagu apa deh? Bahaya mai, itu bahaya. Mai hani, oh, cuma kita lalat dorang dah hati. Insya Allah sih nyon macam ini leh mai. Nyon macam ini mai, nyon barlamang ada lagi. Nyon macam ini dah dorang dah. Nah, beri permaisuri hang. Wan hanagaan nyon, wan dirayan nyon. Wah, ayah. Kita dapat kasih dapat oh, mai lerai barlamang ada lagi. Jom lihat, walaupun dia.
dowladda dowlad goboleedyo walla erow degdeg dowlad goboleed ah maamul goboleedyo degdeg maamul goboleedyo maamul goboleed yartay aan afgam garaayna shan oo may jiraanaha maamul goboleed oo may jiraanaha koonfur galbeed ku mid ay inay jiraanaha walaalaysan badan koonfur galbeedna aanoolu ku jeeyay han kalena ki bahaanoolu ku jeeyay walaalaya meelo niska seereen haye ar koonfur galbeed lay afka galaaseen malee oo kuso ha ha ana may baa isugu arinyoga ku dhideegay arinyoga baale yog gurayan dhigay kaasa una kiken ayada kiken kaasa ma degne koonfur urti dareen wa haye reer ma baa kaasa walka faamaatay ursi mu garto maan koonfur meeligaan na guriya ilay banka saay ursi ka dar koonfur iri dinglis ka dar ya unu la koonfur ursi ha oblis ka dar ha usuga unu la ma kaasa unu la kiken kaasa gowde akuso hatta ma dunkan madaweyna ga koonfuri ursi leere male raw ha kan may waan hatta farmaajo leere may farmaajo haye ere wal may leeray wablu ku badiyo de wala leg de mes oo yahay may bo ilaahay si fadan mun weelo ha habar nabtiza onon quraan ha aqyaan heerid kan koonfuri ursi ga adalatay isugu lay may bo inin ka weelo may waa koonfur ursi lang hoso yidin hoso leero insharahan yoonay lang kala wajina professor kuso leero insharahan reer haddo ay in nimankaasi ko kumide may waa haddo ku ulhayna maada wadanka ilaahay min gadiib isin may waa haddo arin maqbuul ah harag ma amsan ugda an horta an iyaalkay boorti idin hoso ka ad sheegay to yafadan idin hoso ka yafadan ma ha an may buu isu horargay horaarday haa dadka ummada weynaalka oo shambay geer la doorday dankaasi amay buu uu ardayda madaxweynaninka weela sanadsan gari yahraas taa adamada madaxweynaal ngarta baarlamaanka dheer haa dadka oo may buu baarlamaanka oo ad sheegahayta dadkaasi amay buu usugu madaxweynaha ka dhigaa sanadi dha an warkaas dirtiye ireedada muddo ilaahay dankaale dooriyo dooran ha ha ma ilaahay dooray dooray ha lanki korra ku doorday alle ku era lanki korra ku doorday dhugun ku doorday aha aha ee haddo ay may waa haddo arin maqbuul aha isin geer gabiibatin may waa harag ma amsan oo walaay isin amsan halaal aha oo lanki geeg roog barum roogo leerayeen ee diye kuidaadi may buuha ay faamay may buuha manuura ay faamay manuura waxay si gaar ah dhimatay ugda ijaabatay ha ay faam la ilaaha illallah dhalay dadki wala diye muqtaro wala diye leedata ana madi ha tumaadi meelka batay ana tirkay madi aniga biliyaab iyo markii ka dambayt la ilaaha illallah muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam arti ah madi damba may waxa tumaadi hegaagtay ah makide dirdaarlay ku haytiyan dirdaarlay ku hayti ah amtiya naftiin ku diin madoomay leeray may laaytay afka ku buuji ah hiblo hoos uu ku nimido adi dirdaar ma fadaay lankaasay ma argaas oo leeray anankaas horta ma bamidaas ma bamkasaane gudaadu iska darsan tilay lahay ugda yaan lagmiyan sheegi moos asi lankireed kan hada tan magaal aad tii sheegay to hay idin hoso leeray ha koonfur ursiya ku jeeday ha insha allah reer may rajeen ani lankaasi iyo nay professor kuso lamaala si ko kumide ilaahay tii unka ansaara insha allah saasa lema oo han hanunga lalala dadibiyana ilaahay kin roonya may bo dambiilo dabada ku boxingna may bo qabana sheed ilaahay may bo siroomning weela may bo an baadiyaha horumwadiye ata alankii lankii anakin sheegay number ji fadaay keedan haata may bo makasaana sheed aawka i may bo inkasta salaam waana aan ogo nya lamaado kaarna inkrid an ko wogin haa oo dhamaadena ardeeda lamaado kaarna fade isumaay kubo isin maratan kubo saandara isimaratan amse bambiris isimaratan mayarti
kobo wing kobo isan gala da san mai kobo no ayo kobo un gala namunju water berufa namunju water berufa lere yo la sin gala ha bilan tun sul ka galo ga da ah galo gal dir ha bilan tun sul ki de wala ra ga da un kobo un water beruf mai bo ha bambeeru ha hori gedala ku hirnyin lanka hob mit arad un rije bisa de to kale kobo langa de idmar le tiktok be jalanga re ha acha madum asna ada ada tala mila kin kare madum kise da rakhi ne mangma wa bana tu kise da du re mai bo usle le mum musbare le kanaga wala ki liwe yo insha allah uri re mai wa ko bo ko bo fai le ho mi ge fai da da la ki liwe no sam ne la ida je la ki liwe wa le ro be ado ay ni mri farma ju mai le rai ku ba ho da ga du ku de go isi na mai le rai ru ju yo na ku su na ilaahi nin door ko jo ma kan makaa isudo bay kan makaa isudo irida tuma dine iri ma dum bayo ha dire ha wal ma demo na ilige alan je gori sai de raa ru aha o iri dum meela ta andi ja kunna ga daso kan sa sa ko lutu ya ma na ru ma do a de ka azi e la ma das kara yin wedi arde han dum hor wedi sidan yin arde da onno wiliga no bandirle nin suri jarehi ata shafalan dab surmen horti dadkigeeki may bua nanki may bua shaat gedu leeraha iyo nanki hafsa leeraha igeeki roogi daran may bua dunyada na toosnaaytay barwaaqi bashbasha kanoolaynay umuntu may bua birgoha nin sujeeday ata may bua umuntu je weerartay ankara dhagale walnaara day wajiga le surunaadeena foolani wereeriyena awaartii ongeeno bahu aytay eeladi biyogeen isku gadahay ay buu adunyada ka shaka shaka ka jareed ilaahay lam iskuto jeewni imi ilaahay iskuto si kore aa adini durta la ro la deere ina may waarin ini tanu roona rabbi gedere aa tere roona bu rabbi ugu se xeer ki jareelo ni wara se xeer suugna ay balantena tireen ina tare insha allah ku salaamay xeer ki rajay oo yaalka ii dhamaan wali kila fil hayna ki salaamay oo makaduru salamullahi mai wala hu duniya ki ubar ko dafa dango mo be kare da ki gride hi se e bisi korte bisi ya ah be bisi ti o lan ke tede gin sidai o radi gi o mai le tade o ku gin sidai ya a am bi bisi ma kar ne ifc ya le ifc e fedi ya ini fedi ma kar ne haye haye wala la ki gidi be la la ki gidi be di bala gorata ne san a a o haye ان شاء الله خير خير يا جاي سلام الله سلام الله